وحقاق هاتنا وحاد كسو دواتان واربحينكو كوبان واردين كسو روريني وحيابها اي ورقيسيادو كو قورين قميسي غيتو بيهي قودهان قبل كا جيس كا افريكا وحنا برنامج كاسين لسو حدسين ايا وريي تامع ديري يو محمود شيخ علي وسن لده دي dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobka kooban oo aan toddobaadkan idin ka soo xulnay waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ka qoreen gumeysiga Ethiopia iyo guud ahaan geeska Afrika aanu ku bilownay wargeyska The Economist oo aad uga faalooda abaaraha dadsameega ee Ethiopia markasta ku soo laalaabta ayaa wuxuu ariyo kooban ka soo qaatay buug dhawaantan laga qoray macluusha waddankaasi la degtay maqaalkan ayuu wargeysku magac uga dhigay maxaa kala haysta macluusha Ethiopia iyo shisheeyaha kaalmada la daba taagan balse waxa uu wargeys ku horeynayaa oo uu soo qaatay doorasho ku sheegtii ugu dambeysay ee gumeysiga Ethiopia ka dhacday taas oo uu warsiduhu leeyahay waxay noqotay mid sanawi si buuxda kaliya talis uga dhigtay EBRDFna waxay qaadatay 545 kamid ah 547 kursi ee baarlamaanku sheegay gumeysiga u tartamayay halka labada kalena ayaga isbahaysi la leeyihiin waa dal ay halka waxa xukunto taasina waa ay iska caddahay indhaha adduunyadana wax caadi kama saarna waxaa soo dhammaatay ayuu wargeyska Economist leeyahay riyadii Tony Blair ee ahayd inuu sanaawi yahay hoggaamiye wanaagsan xilli uu sanaawi ku cusbaa xukunka gumeysiga wayaanaha warsiduhu isaga oo hadalkiisa sii wada waxa uu leeyahay sanaawi oo lacagaha ugu badan la siiyo ayaa haddana waxa uu dalka Ethiopia u sii xuubsiibanayaa mid marba marka ka dambaysa ay abaaruhu ku sii xoogaysanayaan wargeysku maqaalkan waxa uu ku soo gabagabeeyey xukuumadda sanaawi shiinuhu intee sii badbaadin karaa haddii ay iyada iyo reer galbeed si kala fogaanayaan waxa uu warsiduhu yidhi shiinuhu wadooyin buu dhisi karaa laakiin ma ahan dal siin kara kaligii taliya ma la sanaawi waxay uu ku qabay saaxiibadiisii hore arrimaha la xidhiidha abaaruhu waa kuwa faraha ka sii baxaya dadka dalkaasina khatar ayay ku jiraan sannad kasta wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya ka soo baxa ayaa waxa uu isna wax ka qoray toddobaadkii hore in maxkamadda ICC-du ka furanayso xarunta gumeysiga Ethiopia ee Addis Ababa xafiis cusub waxa uuna wargeysku leeyahay maxkamadda ICC-da waxay xafiiskeedii Afrika ugu horreeyay ka furatay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Ethiopia taasi oo la og leeyahay sida ay maxkamaddu wax uga qaban lahayd shaqooyinkeeda ay Afrika ka qabanayso go'aankani waxa uu fududaynayaa in si toos ah loo hirgeliyo wax ka qabadka madaxda macangaga ah ee ka jira inta badan dalalka Afrika khaasatan kuwa hadda ay ku socdaan dacwadaha la xidhiidha dunuubta ay ka galeen dadyowga ay gumaystaan sida kaligii taliya Zanawi iyo saaxiibadii talaabadan ay maxkamadda ICC-du qaaday ayaa dadka inta badan u dhigayaan mid ay madaxda ICC-du galaangal uga samaysanayso sida ay u soo qaban lahayd Al-Bashiirka Suudaan hase ahaatee waxaa haddana daba socota kuwa sameeya dunuubta la midka ah amaba ka daran midda loo haysto Al-Bashiirka Suudaan shabakada Nazareth oo badanaa Ethiopia ka hadasha ayaa waxa ay qortay warar sheegaya in dad badan oo Ethiopian ah ay dawladda Yemen u soo gacangelisay xukuumadda wayaanaha dadkan oo qaxooti ahaa ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo 63 qaxooti oo dhammaantood dumar ah dadkan waxa in muddaha lagu hayay xabsi ku yaala magaalada Ticis tan iyo intii sanadkan lagu guda jirayna waxay Yemen Ethiopia u soo dhiibtay in ka badan 1,000 qof oo qaxooti ah sidoo kale hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan adduunka ayaa waxa ay iyana axaddii sheegtay in qaxootiga Ethiopia ka soo cararaya aanu ahayn mid kala joogsanaya waxayna hay-addu sheegtay in xaaladdu ay sii adkaanayso warsiduhu waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in hay-addu caddaysay in in ka badan 4,213 qaxooti cusub oo Ethiopiani ay haatan ku sugan yihiin dalkaasi Yemen waa hagaa kuwaasina waxay ahaayeen saaxiibada Jaamac Dheere iyo wariye Maxamuud Sheekh Cali oo barnaamijkaasi wargeysyada inala socodsiinay ka dhegaysa raadiyo xurriyo wararka iyo warbixinadii u dambeeyey baalooyin iyo barnaamijyo xiiso leh raadiyo xurriyo codka shacabka ogaadeenya dhegaystayaal kusoo dhawaada faallo kooban oo aan kaga hadlayno wayaanaha iyo sheegashadiisii uu dadyowga gobolka ugu goodinayay inuu ciidamo xoog badan haysto taasi oo ahayd midii uu soomaaliya eritreya iyo meelo kale oo gobolka ka mid aba uu ku farageliyey islamarkaasina maanta noqotay mid miciin uu ka dayey kuwa uu xabsiyada ku haystay oo inta ay jilciyeen
oo bahdil ay ku sameeyeen ay rabaan inay dib u weeraan la fiye shacabiga ogaadeen iyo gobolnimo dirarka oo horgeeyeen macsoow kumay sigan nabarrada qarsoniyo macaniga hadayniyo iburre bay nafada naballama wadaage sidintina dhageysatay aad ka maqleysiin bbcda qayb kamid oo af soomaaliga ku hadasha waxay wareysi ay yeenaa sidoo kale ku bahdilayaan la yeesheen cabdinuur sooyaan intii muddo ahaydna gacanta gumaysiga ku jiray kadib markii sannadii 2008 ay maamulka garoowe cadowga u soo dhiibeen sooyaan iyo kuwa la mid a ma laha doorasho iyo khiyaar aan ka ahayn kan cadowga ee gacanta ku haya waxaa la yaab leh oo cid kasta oo reer ogaadeen ayaa xasuusteeda taabanaysa marka sooyaan raalligelinta uu siiyey kuwii inta laba diblo u soo xidheen u soo gacangeliyey cadowgii uu ku dhowaad 20 sano oo la dagaalamayey haddaba waxaa isweydiin leh maxaa wayaanaha ku kallifay inuu maxbuus hiile ka raadsado soo jawaabtu ma aha dhegayste naftood horayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeeniya shacbiga ogaadeeniya iyo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeniya waxay beeniyeen xooggii ciidan ee ay wayaanuhu ugu faanayeen waddamada saxaraha ka hooseeya ee afrika dhegaystow iyana kuwa inta ay hay-adda u n h c r ee qaxootiga u qaabilsan adduunka ka qaaday xeryaha qaxootiga ee ku yaala gobolka geeska afrika ama ay badaha ay isku maqiiqeen si ay nool iyo amni u raadsadaan mar ay ka carirayeen isla gumaysiga etoobiya miyay maantay toowayaanaha wax uga tari karayaan weerarka uu shacbiga ogaadeeniya ee gobolnimo dirirkii ku hayo ciidamada wayaanaha kuwa buuraha ogaadeeniya waddooyinka iyo qardaha ka jeexday cadowgoodna u baahiyey maxbuus iyo kuwo naflacaariya inuu garab ka daydo weli waa sidoodii waxaan ahay naftii hure nabar halista gaariyo naxdiniyo dhibaatiyo nimay talaaw nagiidahay midna uma naruurayn haddii nabaad la waayana dhan kastaba ha noqotee nacasiga ma libin helo naxariisna uma galo maaha mid ku cusub dhagaha dadka reer ogaadeen iyo inuu cadowgu sida uu doono ooga hadliyo kuwa uu jeelashiisa ku bahdilay isla markaasina marka dambe isaga miciin bida taasi waxay ku caddaynaysaa inaanu khiyaar iyo ribtaan toona lahayn qof cadowgiisa u gacangalay nin horay waddada xaqa ooga leexday ayay qaar caasiirta jigjiga ka mid a meel ku wada jaadayeen waxiilahaa sababa waxaa wax laga weydiiyey ninkaasi oo muddo dhexdheer ahayd waddada ka leexday maxaabiistan iyo hadallada uu cadowgu ka yeedhsiinayo ninkii odayga ahaa oo aad qariib mooddo inta foorarsaday oo tusbixii sii dheeraa laba jeer rogay ayuu si daciifa u yidhi talow aniga miyaanay arag waa hadal xigmad iyo micno weyn le oo kuwa waddada ka leexday ama cadowga u habraday tusaalaynaysa qiimaha halgamaaga iyo dulinimada uu mudan yahay kan xumaaday ciidanka xoogga dalka ogaadeeniya waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda waa difaaca dalka hooyo xoogga dalka ogaadeeniya dhegaystayaal haddaan gadaal u jalleecno guulihii waaweynaa ee isdaba joog aha ee uu shacbiga halgamaaga iyo jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeeniya ay soo hooyeen tan iyo saddexdii sannadood ina dhaaftay waxaa ka mid ahaa dagaaladii ciiltire coballe seefullah guluf dharaar digri quusiye iyo kuwo kale kuwaasi uu gumaysigu ku naaftay soo macnaheedu ma aha ciidankii cadowga ee la naafiyey waxay guulahaasi badeen inuu hawaarin garabsado maamulada soomaaliya garabsado sidoo kalena lacagaha galbeedka garabsado misena hadda uu maxaabiis uu bahdilay garabsado waxaan sugnaabaa waa waxa dambe ee uu garabsan doono midarbaan morow galay niyadaydu waa meel hadriyaana soo noqon calankayga nuurow allahayo ku nabadgeli ikhyaartan dhegaysanaysa waxaan taagannahay gebagabadii iyo guntii idaacaddayada galabnimo annagoo bahda radio xurriyaana dhammaantiiyo waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobannimo shidkiyo dadweynaha washaaraadka nuuyaal
lagu dhe